Waswaxnimo Isniina taariikhduna ay ku beegan tahay 8 November sanadda 2020-ka. Ku soo dhawaada warka waswaxnimo ee shabakadda Sirta Media. Waa kuma 80 jirka 80 milyan haysta taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ahna gudoomiyaha amniga guddiga doorashooyinka dadban General Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa noqday 80 jirka 80 milyan haysta. Bulshada qaar ayaa isweydinaya intaasoo lacag ah halkee ayuu ka keenayaa General Xijaar. Lacagtaasi waxa uu ku sameeyey muddo ka yar 3 sano. General Cabdi Xasan Xijaar inta laga sugayay sugidda amniga doorashooyinka ayaa waxa uu ku mashquulay boobka hantida qaranka, warna kama haya xaaladda amniga dalka. 24 saac waxa uu amnigiisa ku sugaa garoonka diyaaradaha, gaar ahaan hoteelka Dekali oo ay gacanta ku hayaan ciidamada midowga Afrika ee AMISOM. General Xijaar goobaha uu lacagahaasi ka sameeyey waxaa ka mid ah ilo dhaqaale uu ka sameystay dekedda magaalada Muqdisho ee boorka Aadan Cade, fulinta dhululka lasoo xukumay Sigar iyo Gardaraba, warqadda dambila'aanta gaar ahaan kuwa la siiyey musharaxiinta aqalka sare. General Xijaar waxa uu sidoo kale qaab musuqmaasuqa uu ku bixiyey tababarada booliska la siiyey gaar ahaan kuwa dibadda ah iyo miisaaniyadda looga talagalay howlgallada booliska. Ilaha dhaqaalaha ugu badan ee General Xijaar ka soo gasha lacaga aad u xoogan waxaa ka mid ah xarunta CID-da, halkaasoo lagu qiyaasay in bishii ay ka soo gasho lacag u dhexeeya 100,000 ilaa iyo 200,000 oo dollarka Mareykanka. Lacagtaasi waxaa bulshada u soo adeeg doonatay lagu dhaca qaab farsamaysan, waxaana kowga ah inuu amar ku bixiyey in muwaadin walba u baahda warqadda dambila'aanta uu ku qasban yahay in goob lagu daawacay sawirada oo isaga ka dhex furtay xarunta CID-da uu ka samaystay sawirka teesarada ah, iyadoo uu diiday isticmaalka sawiro meel kale lagu soo daawacay. Haddaba dhammaan lacagaha ka soo galay ilaha dhaqaalaha aan soo xusnay kuma dhacaan qasnad dowladda ay maamusho, oo waxaa si toosa u qaatay General Xijaar, wuxuuna saraakiisha ku qasbay in lacagaha lagu keenay si kaasha oo gacantiisa loogu wareejiyey si halkaasi ugu lumaan wax alla wixii raad ah oo isaga soo galaya. Muddadii uu xilka hayay General Xijaar waxaa aad u sara kacay musuqmaasuqa ciidanka booliska, maadaama taliyihii ugu sarreeyay booliska uu musuqmaasuqa ka dhigtay dhaqan oo weliba aan qarsooneyn. Wax celinaya saraakiisha ciidanka booliska ma jiro, iyadoo la ogyahay in ganacsatada laga qaada lacaga baada, sidoo kalena bulshada lagu baada baraha kontaroolada. Haddaba sidee baa amniga doorashooyinka looga aaminay 80 jir muddo 3 sano ka yar ku dhacay 80 milyan oo dollarka Mareykanka ah? Waxaa isweydiin mudan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo sheegay in dowladdiisa juhdi ay ku bixisay la dagaalanka musuqmaasuqa, in musuqmaasuqa baaxaddaasi leh uu ku kacay taliyaha booliska oo ah mas-uul isaga soo magacaabay. Ma musuqmaasuqa ayuu raalli ka yahay? Hadduusan raalli ka ahayn, muxuu wax uga qaban waayey? Hantidii qaranka uu General Xijaar bililaqaystay ayaa waxaa ka mid ah dhulku agyaala saldhigga Kaaraan, dhulku agyaala saldhigga Wardhiigle, saldhigga cusub ee degmada Waaberi, kambooyinka booliska oo ku kala yaala Kaaraan iyo Jasiira, iyo dhulka loogu talagalay ballaarinta iskuulka agoonta booliska. Xog dheeraada ayaa ka soo baxaysa sababta dowladda federaalka Soomaaliya ay dalka ugu ceerisay ku-xigeenka ergeyga gaarka ee midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya, Simon Malungu. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa 4-tii bisha November warqad ay soo saartay waxay eedeyn culus dusha uga tuurtay Simon Malungu, iyadoo ku eedeysay inuu ku lug yeeshay dhaqdhaqaaqyo aan waafaqsanayn waajibaadka AMISOM iyo istaraatiijiyadda amniga Soomaaliya, waxayna ku amartay in dalka uga baxo muddo 7 ah. Ila waradiye ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa Sirta Media horay ugu sheegay in Malungu uu ku kacay xadgudubyo ay ka mid yihiin arrimo dhaawacaya qarinimada Soomaaliya, baaqimaal, black mailing, kadana siyaasiyiinta iyo qaar ka mid ah madaxda Soomaaliyeed, ujaajuusidda hay-ado shisheeye iyo qodobo kale oo halistooda wata. Xogtan cusub ee aan helna ayaa sheegaysa in arrinta dhaawacaysa qarannimada Soomaaliya ee lagu eedeeyo Malungu ay tahay inuu caqabad ku noqday qorshaha kala guurka Soomaaliya oo dowladda Soomaaliya ay ku doonayso in guud ahaan amniga AMISOM ay kala wareegto, isla markaana guud ahaan dalka ay uga baxaan 2023. Midowga Afrika ayaa bishii tagtay soo jeediyey qorshe kaas ka duwan oo ah in howlgalka AMISOM loo beddelo mid ay ku midaysan yihiin qaramada midoobe iyo midowga Afrika, kaasi oo dowladda federaalka ay ka hortimid. Malungu ayaa la rumaysan yahay inuu yahay maskaxda ka dambaysa qorshahaasi halista ku ah amniga dalkeenna Soomaaliya ay sida weyn u diiday dowladda federaalka Soomaaliya. Maalin ka hor inta aan la ceyrin Malungu, 3-dii bisha November ayaa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya waxa uu Twitterka soo dhigay qoraal uu muuqday inuu hordhac u ahaa ceerintiisa. Soomaaliya waxay xaqiijin doontaa hirgelinta qorshaha kala guurka qof walba walugu
la xisaabtami doona ficiladiisa cid looma ogolaan doono inay carqaladayso qaranka Soomaaliyeed ma joogno meel aan dib uga laabanno ayuu yidhi wasiirka Maluungu oo isagoo jooga magaalada Muqdisho qadka taleefanka kula hadlay wargeyska Daily Monitor ee ka soo baxa dalka Uganda isagu ka soo jeedo ayaa yiri aad ayaan ula yaabay ceyrinta sababtoo ah waxaan ogaahay inaan sameyn wax qalad ah Uqaaliye Saladin kamida beelaha ka soo jeeda Somaliland ayaa wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dubbe ahna sanatar ka tirsan baarlamaanka 12aad ku eedeeyay in fargelinta soo hayo uqaasha beeshaasi odayaashan oo shir jiraayid ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa sheegay in wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dubbe uu leeyahay suldaan u gaar ah oo saxiixa ah isla markaana lagu faragelin suldaankiisa balse uu isagu faragelin iyo xadgudubyo toos ah uu ku haya beesha ayaga ka soo jeedaan sidoo kale odayaashan ayaa sheegay inay taageersan yihiin wakaalada kala noqoshada uu boqor Burma ku sameeyay Maxamed Jaama Umar iyo aqbalaadda wasaaradda arrimaha gudaha wasiirada inay kala garan waayaan xilalkii loo xilsaaray oo ah shaqada wasaaradiisa iyo arrimaha dhaqanka waa waxa looga xumaado ra'iisul wasaaraha muddo ayuu degnaa Soomaaliland uuna kala yaqaanaa qabiilada waana ayaan daro in wax aan jirin lagu shubo suldaanka aan keensanno iyo midka aan bedelayno labaduba dooqa annaga ayaa iskale waxaan anaga rabinna cid nagu qasbi karta ma jirto ayuu yiri mid ka mid ah odayaasha dhaqanka ee la hadlay warbaahinta waxaan nahay odayaasha beesha aadka loo yaqaano ee habar jeclo wasiir Dubbe wuxuu leeyahay suldaan suldaankiisuna waa Saciid Diiriye Aadan waa la yaqaanaa suldaankiisa maahan suldaan boqor Maxamed Jaama Umar waana inuu ka dhaxbaxo beesha Muuse Abuubakar sharcigooda iyo siday ka yeelayaan kuraastooda ayuu yiri mid ka mid ah odayaasha odayaasha ayaa sidoo kale sheegay in iyaga ay dacwad ka gudbiyeen suldaankooda isla markaana lagu helay dambiyo badan lana soo taagi doono maxkamad sida ay sheegeen odayaasha hadalkan ka soo yiri odayaasha ayaa ku soo aadaya xilli uu khilaaf u dhexeeyay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed iyo wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dubbe oo labaduba ka soo jeeda gobollada waqooyi Dubbe ayaa dhowaan duray doorashadii uu ku soo baxay Mahdi Maxamed Guuleed ee Qadar ee kursi ka mid ah golaha shacabka uu ku guuleystay isagoona dhaliilay in wajiyada ay qarsadaan musharaxiinta qaar iyo dadkii codka bixinayay Dubbe ayaa dhowaan duray doorashadii ku soo baxay Mahdi Maxamed Guuleed ee Qadar ee kursi ka mid ah golaha shacabka uu ku guuleystay isagoona dhaliilay in wajiyada ay qarsadaan musharaxiinta qaar iyo dadkii codka bixinayay